gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmada arabsiyo ayaa maanta hambalyay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi markaasina shaaciyey in si xor iyo xalaal loogaga guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada jamhuuriyaddani somalilan ee ka dhacday 13-kii bishii noofambar ee 2017 dalkani jamhuuriyadda somalilan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee isla degmadaasi arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: xafiiskayaga waxaanu maanta jeclaysanay inaanu anaga xafiiskayaga fadhina aanu hambalyo u dirno madaxweynaha markaasi tartankii nagaga guuleystay muuse biixi cabdi inaanu hambalyeyno. Maanta laga bilaabana uu ku guuleystay tartankii aanu kula soo jirnay inta badan 2 bilood. Dee haddii ay 2 nin gorgortamaan ama kubad la ciyaaro 2 kooxood kooxun baa badisa ama aanu kunbaa badin lahayn ama waxa badin lahayn xisbiyan kulmiyu baa badin lahaa. Maadaama aad naga badiseen oo naga badiyay xisbigii kulmiye, waxaanu leenahay hambalyo taageerayaasheedii xisbi mucaaradkii waddani ee sidaydoo kale gorgortankii ku guuleysan waayeyna meel walba joogtaanba wax xumaana idaan ku xisaabtamin oo aynu hambalyeyno madaxweynaha markaasi ku guuleystay, waayo somalilan baynu nahay. Somalilan waa wada somalilan oo nina caarama dheera. Raxiin aniga oo Saade Cabdi Yuusufa oo ah xisbigii waddani ee mucaaradka ahaa, waxaan leeyahay muuse haddii qof heli lahaa waad heshay, annaguna waanu ku hambalyeynanaa. Laakiin waxa weeyaan xisbiga maxaafidka, xisbi mucaarida ayaa la gorgortama, kii helana hambalyo. Aniga muuse iyo cabdiraxmaan waa labadayda garab, gacantani hadday maqan tahay tani wax badan kumaan qabsadeen. Sidaasi darteedii hambalyo baan ku leenahay.